assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baahdeena barakaysano ku soo dhowaada muuqaalka kan ee la yaabka leh ee cajiibka leh markaan xaaladahan oo kale arko weliba ay gabdho samaynayaan haweene qof dumar ay samaynayso su-aalaha noocaana layla soo wadaagay cajaa'iba wallaahi arrintu weeye xaalka adduunye ee sii fasaadaya ayaana ka dareemaysa su-aal shalay layla soo wadaago laysoo weydiiyey aan la yaabanaa ilaahay haddeena jawaabteeda saa maankeedu ii dhaafdhaafayo ilaahay haddaan raadinayay oo jawaab iyo baaritaanba intaan la fiirinbaya ka fakerkeedaba yacnii ka su-aal ahaanba iiga yaabisa ayaa haddana muuqaalkan waxaan ku arkay baraha bulshada gaar ahaan youtube-ka marka gabdheheennu halkaasay maraya nas'alullah alcaafiya kuwa kan inaan la habaaro ma qabo la naclado ma qabo iyo waxyaalaha bulshada qaar ay dadku ku sameeyaan markay khaldamaan laakiin khaladkaani khalad dhaba maa waa khalad iyo magac dhibaatadiisa leh laakiin gabdhahan ay sahladeen dusha iska saareen si loo daawado si loo wadwado si ay u caanbaxaan bayse dembi lahayn qiranaya aduu maaragtay qof damax kama tegay dembi aan lahayn qiranaya oo dhahaya anaa hebeldani anaa saan sameeyaana qofkaasu la midi yacni qof maskixiyan u xanuunsan miyaan dhihi karna maskixiyan waan u xanuunsan yihiin oo sababtu waxa weeye dadka maanta waxaa madax maray caannimo daawasho muuqaaladaydan inay ii kala kacaan maxay la fadhiyaan ayaa qofkii waalaysa waalidii baa noocyaa waxayna maqleen waxaa xun soomaalidu waa daawata laakiin soomaalidu inay ilbaxday waxaan iska dhaafeen ma oga oo dhislay u heleen taasoo curyaaminaysa yacni muuqaalkaadaas soomaalidu taa inay fahmeen ma oga dadkan waa dhallinyaro masaakiina marka waxyaalaha dadka way waaleen waalidii baa noocyo noqotay marka subxaana allah shoshin meriya saas way macna inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun musiibo wa haddana soomaaliya joogaan iyo muqdisho naftooda haddana khatar bay sii gelinayaan ayagoo fuyuus qof walba fuyuus ha raadinaya laakiin waxaan u jeednaa dembigaa dhan iyo jixiimadaas iyo khatartaa nafeed waxay u galeen waa intaa bes inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun sidaasoy tahayna haddana waxay ka raadinayeen ma ka helin waa laba dhibaato oo isdul fuushay marka ma doonayo muuqaalkooda inaan halkan soo dhigo sababta waxa weye hadday walaalahay ahaan lahaayeen ama kuma dhalay aan dhalay ay ahaan lahaayeen inla soo bandhiga ma jeclaysan lahayn laakiin codka yara ayna maqashaysaad yara u fahantaan qadiyadan ka waramayo waa laba gabdhood oo dhahaya waa isqabnaa nin inaagtiis baana laba yacni haweeney iyo nin isguursadaan maqli jirnay oo sida ilaahay ugu talagalay labadaa jinsiya ay isdhammaystiraan hoos baa laysugu noqday waxaan la yaabi jiray khaniis iyo nin baa nin wax ka dayayo la yaabi jiray hadda waxay maraysaa haweeney baa haweeney ku noqonaysa oo ku laabanaysa ay maraysa oo matalaad haddana hadday xaqiiqo ahaan lahayd dee dhib iyo dheef wayba u qabaanba laakiin waa matalaad wax xaqiiqa maaha dembi dhan bay korka iska saareen oo ilaahay qofka uga fogaanaya aakhiradiisuna halis ay gelayso bal codka yara ina maqashiya bas kadib aan falanqayno fariinta iga aadanaan ka dhaho maadaama waxay gabdha ay sameynaya haddana da yara iyo su-aasha layla soo wadaaga adii sheego wallaahi waad cajabaysaan madaxana gacanta saaranaysaan codka yaraa idin dhegeysaya marka intaan falanqaytay jawaabta meel kale su-aal iga timid aan u gelin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waa laba gabdhood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku bilaabmaya hadalkaas iyo salaamtaa isma lahan iyo waxay ka hadlayaan iyo ciwaanka muuqaalkood kadibna waxay leeyihin lamaanihii muqdishaa naga dhaha yacni labadooda oo laba gabdhood isqaba ay ka wadaan lamaanihii muqdishaa wallaahi lamaanaha muqdishaad toogatin lamaanaha muqdishaad ku ciyaartay subxaana allah haddana waxaa kaaga sii daran da-dooda waa wax yar ilmo yar waay qaangaarnimadii bay hadda galeen ama wax yar dhaafee aabbaa dhalay hooyaa dhashay walaal baa dhalay ehel bay la dhasheen oo daris bay leeyihiin oo asxaabay leeyihin waxaana la imaadeen laajli si loo daawado loo wadwado caan u noqoto wallaahi mushkilad wey taas dadka waa waash waxay weerar gelayaan oo ay ka sheegayaan ragga markay yacni xumaanta la rabo albaabkeeda in la furo si toosaya si dadbanba oo haweyna ka imaanayso nin bay gelaysa waana dayaceen xaggoo ka guursaday waa khaa'inoole balaana tabriir baa la samaynayaa waddaa la falanayaa iga aqbala waxaan wato waayo
fikradaha noocaan ah ayagu si dadban iyo kaftan yahay u dhahayna wallahi waxaa laga yaabaa xataa dhinaca kale hadaan ka fiirino in fikraddan rabo dadka lagu tijaabiyo bal soomaaliya aan ku tijaabino laba naagood isku ursanaya marka adinku kaftan ahaan u galay inaad fuyus ka heshaan bal dadka filcelintooda u fiirayna hadday xoogaad dhammaad yihiin dadku ku socodsiiya laba naagood baa isqaba heblaaya baa isku waday maalin dadban hooyada gabadheeda isguursanay inay tijaabo fikradeed tahayna waa macquul iyadana dhinaca kale ma bacaysanin adduunkii baa shar wadan ilaahow sharkiisa naga iyo kuwa wada subxaanaka ya rabbi guri weyba ku jiraan xiliyana anaga is aroosayna adduunka waa xumaaday ku leeyihin xumaan kale marka sameynay cunuda wanaag inay wadaanba an waxaa haystay bajaaj inay saaran yihiin laakiin guri ayaa meesha guri bay ku leeyihiinba waxba hadalkooda hadda sii dheeraynmano waa aragtay intiina youtube-ka ku jirta maxaa yeele daqiiqadaha naga sii badanaya halkan ujeedada ay ka wadaan waxa weeye fikrad dadban oo dadka la rabo in lagu tijaabiyo iyo inta asalkaayo ah in muuqaalada loo daawado ay caan noqdaan laakiin soomaali taa waa ka ilbaxday wallaahi allaan ku dhaartay waa ka ilbaxday soomaali si kale caannimo maanta lagu helaa haddaad fikrad iyo taalinta helaysay si wanaagsan baad ku helaysaa wallaah inta caanka maanta taqaanin adaa ka caan noqonaya ilaahayna aad kaalmaysatid leanna ilaahay baa magaca bixiya iyo maamuuska wax xun laguma helo wallaahi kuwii xataa intii soomaalidu sheekadan fahansanayn wuxuu maanta caan ku noqday maanta waa dhulka dhulka waay daawasho ma hayaan soo jiidasho kale ma hayaan yacnii aqbalaad dadka kale ay aqbalayaan ma hayaan waa zero magac laakiin waxaa laga yaabaa inay xoogaa leeyihiin leanna xoogaa soomaalidu horuday uga faa'idaystay laakiin hadda soomaali u soo jeedaayo waxaa ma gasho soomaalidu fikir bay rabtaa wax ku beere waxay rabaan straytka cidka dulqaada waxay rabaan wax jaanis u siiyo noloshooda inay hagaan oo wax ka caawiyo soomaalidu maanta way soo jeesato way ilbaxaysaa laakiin gabdhaha waa yaryaris laga yaabaa fikradda in laga dambeeyo dad ay youtube ku kacsanayaan laga yaabo oo liyada saasaad noqonaysaa xidigtii baa beri laydinkugu yeeraya dee sida maanta noqotayo magacyadan la weynaysanaya waxaa lamidka inay maanta yacnii arrimaha u galeen baa laga yaabo waa yaryaris waa gabdha yaryar waa ilmo dhallinyarana intay geed ka booda jala ka booda adduunkana waxaa u qaalaysan saan horey u sheegay waa sumcad iyo magac haddana waxaa kaaga daran waa video nin baa duubaya sida muraayad yacnii qofkii si fiican usii fiiri uu ka arki karo labadan waaba laif wayba soo muuqdaan wejigooda waa la arkaa waxaasay ku hadlayaan inaan isqabna maxaa ku rumaysan kartaan bay leeyihiin marada inta hooska iska galaan bay afka isku dhadhawayaan marada ku dadaan bay yacnii waxsa samaynayaan lacala laga yaabaana waxaan ugu fasiray waxa waaye inay leeyihiin alla ma ka noqono waxaan alla maxaa na geliyey kan kaamarada dami ma dhahna allow kii fikradaa noo soo inkaar buu qabay waxaan maxaa nagu xambaaray inay sii leeyihin laakiin markay kasoo noqdaan wejiga lagu cadaynayaa laakiin uurigii ka gumay waa ilma yar wallahi ilma yar haddada tan iyo saacaddan stresska iyo murugada ay ku keen muuqaalka ku keeniya hadalladaas wallaahi waa mid aada u weyn subxaana allah marka dumarow maxaa waxaa idinku khasbaya gabdho haddaad taalintii caqli haysid iyo cilmi meeshaa cidna cid ka xigto soo bandhig dadkuna ayagaa khasab kuugu imaanaya markay faa'iido ka arkaan khasab laakiin khasab igu imaada dadka ma dhihi kartid tan waxay ugu khasbaysaa arrintan inaan muuqaalo soo diyaariya ka hadlaya sidee guul youtube uga gaari kartaa iyo baraha bulshada adoo magacaada ilaalsanaya sumcaddaada wallaahi sumcaddu maalintay kaa dhimato lacag kasto aad bixisa ma helaysa waxaan maalin aad leedahay youtube-ka ama la daawado maalin baa lagu daawo maalin bay kuu kala kicin dadkuba saasay wada ahaan jiray laakiin sumcad iyo magac iyo sharaf adoo haddana gaba haweynaya maalintii kaa dhacda wallaahi dib looma garan karo waxaa adduunka yaalla haddaad isku dirto bixisid marka sumcadda waa shay muhiima sumcaddaada markaa ilaasitayn dadku ku jeclaanaya ha malayn sumcaddaadoo dishid waxaan iyo afkaarta noocaan ku dishay in dadku ugu jeclaanaya hau malayn hay haata wallah laa xawla walaa quwata ilaa billah markaan xumaantan iyo wax lamid aan arko gabdha iyo haween ay samaynayaan wallaahi sida ragga kuwa ay samaynayaan uga murugan baan uga murugoodaa laa xawla walaa quwata ilaa billah leanna waxaan ogahay inay haweenay tahay kow bulshada hadha waxay ka aaminayaan oo fikrada ka qaadanayaanna waa ogah inay tahay yacnii negative iyo mid maaragtay aad u qaraar oo u cadaab badan marka intaad rabbigiin ka cabsataan khalad inay arrintan tahay waa ogtihiin laakiin danaha adduunyaad u samaynaysaane ilaahay ka cabsada waxaa laga yaabaa berri inay muuqaal soo dhigaan dhahay raalli naga ahaada laakiin waa sheeke la caadaystay
قف با حمان صور دقيقة بري وحلا وراء الجلين يا ووجود ترى قلي رأي الجلين تان يوم مقال كان حمان تا وضوب يقف كان اسكو مر بفكر كده هيا بري بكرة الجلين كنا جلين تون تا وهذا العين يوم سنة مقال كان سامي لا حول ولا قوة إلا بالله أرين تانا حكونا هان شرعي الإسلام أو حكى الله لبها وينني يسكرسته يعني مو قاس بانك سو قادم وانا زين ذا قيب كمل وقف داي وزيني سنة تنا كزيني سنة كنا كزيني لسني استا وزينه أكله سحاق بان اللي يراده فقه مركز مريس حكم جيس نني هويني واحد دحمرة ولا يقنا زين ذا أصل كايدو يعني أراد يس حلال سكوا هاي لبا نني واحد اللي واط خني سني مالده هو لبا هويني واحد ده سحاق سحاق أنا أصل كسوام حي وواحد اسمر مرينا يو إلا واحد له يسكو متل الجرين موقته وواحد شركي لصمان مركز وال لو يسكت الصلاح يا والله سمر مرني السحاق القاسوين ولذلك رسول الله حلا جوري السحاق النساء بينهن الزنا ها دمر كمرك واحد صميني لحظة دوا الزنا بل الزنا وين بي أرنت هسي حديث ترى وذا قارب كتر مامي وذا قارب لو حشيء إني نعلى ذيهم كواس سبحان الله مرك هذا سوي مشاس فقه قال له الله أحكام ترى غفا في ومسألة له هذي سيد اللوات كي نني هويني حرام تدحمل الزنا ده الله قال يا كان الله قال لا صدق عون بي منه قم كرتا موت mid ba soo harto afraad oo ah siigaysiga qofka soo wanaagsan ku kaaftoom qaantisa isticmaal taana sharaw ka hadlo yiqaan nikaah aliyad qaantada ina guursato ka shaqaysatin ragga tumar ba sameeyaya subhanallah balaayadi ba badnays aan raadinta walaa sameeyaya filmaanta xun xun iyo shaaw kixinta waxa la sameeyayna waas yaani imaanaysa waana su'aasha la leeyso wadaa su'aashan waxa weeye waa gabar wiil ma ahan doban tobanan jir bay weelay ila soo wadaan tala ka sii muqaalana waxa ka diiray siigada waxa mid ka wi waa gabar yar 14 iyo 13 bay u dhaxaysaa yaani 14 sano jir way hadaan weynaysiino 14 ba jiraabayta laba sano wax ku dhaw bangaanta isticmaalaya siigisane la hawla wala quwwata aw abiyashi aw hooyadii saaxiibka gabadha lahay awis ma ogaan miyey mustaqbalkeeda inay baabinaysaa waxaan iyo gabarnimadeeda ila waxa markay sameeynaa dhacaan ba imaanay dhacaanku wuxuu ku tumanayaa bikrnimadii gabarnimadii wallahi marwaan ooyey su'aasha markay aan arkay leela soo wadaagay marwaan yaabay afka joogday gabay afka joogday la hawla wala quwwata illa billah laana mustaqbalka dhibaatooyinka ku keenaysan ogah waxa waxa keenay waa maxay waa musalsalada haramta wadu markan qaab wa balaayada isu shuminaya wa balaayada jacaylka beenta metelaya wa balaayada yaani hadaa la koonayay adoonka yaacay wa filimaantaan xun xun oo adduunyada waxa ugu daawashada badan la sheegay inay yihiin oo luuq iyo qol mugdiil ku wada taan waxa soo wa gabadhi inta leego taleefan inta adiga ka weyn baahaysato waxay rabto ku qorayso qofkii rabta halka kala xiriirso waxa soo dhanba keenaya shukaansi go'so leftiisa haram usibatoyo asaga dhan bizina iyo jinsi laga hadlay ka waramay waxa soo dhamaakeenay marka qofka waxaan kaco nimaxana iskaga jiro waxaana laga yaabaa inuu toos u fulin waayo ama ka gaari waayo ama uu ka xishoodo laga yaabaa waxaan waxa la midtaan isticmaalo gabadh dhaayarta la hawla wala quwwata eedaasna waxaan saaray waa waalid waa hooyo waa aab waa bulsho waxaan saaray laana waalidki maba la saaxiib arurtiisa waa ka fog yahay taleefanka inta laglagna waa u dhiib marka bad internet bugu siiday hadhow xumaanta kaga imaato daraagood halka ka barto xumaanta halka ka barto hadhow waas wax leeyahay gabadheedu waa xumaanta wiilkayga waa xumaan maxay ala bad ku fasaxay waxa soo dhayay ka masuul gabdahan waxay hata ku hadlayaan waalidkood iyo bulshada iyo dadka waxa soo dhama ka masuula laana waxa la yiraahdaa fiirso labiska haweeneyda waxay ka turjumaysaa ninka raganimadiisa xaaskaadu haddaad raganimo leedahay sharciga wuxuu ku amraad ku dhaqma ku dhaqaysaa iyo xijaabka yasturka la hadaaka dayus tahay oo qiiroon oo qeerada laga siibo waxay rabtay xiranaysaa cid rabtay caashad gelinaysa ninkana maxaa laga dareemaa leeri labiskiisa haweeneydiisa kartideeda iyo nadaafadeeda haduu sakaraad yahay shaato ku laalaamay inaan naagno qabtay haweeney oo tan xaaskiisa baaliya leh gabarna labiskeeda maxaa lagu turjumaa waxaa ka turjumaysaa gabadhu labiskeeda hooyadeed iyo waalidkeeda akhlaaqday leeyihiin haday akhlaaq lahayn labiskeeda laga arkaa haday akhlaaq leeyihiin labiskeeda laga arkaa barxishoonaysta asturan dhowrsan bal dareemaysa marka bulshooy istaba qabto waxa waa musalsal iskama iimaan iskama iimaan oo iskama hadlayo waa musalsal waa musalsal nagu socda han magri jirnay nimba gabadhiisa gufsaday awow ba gabadhi awuga waxa kufsaday waxaan maqlay abtiba gabar waxa la sheegsheegay waa mashaariic qaar kood iyo waa dana jira dhici kara
dad kan iimaan laanta ku dhacday iyo diin laanta ku dhacday ayuu ka dhici kartaa qaar kood maanta nool zamankan haddana waa la bombardiya waa mashruuc ya tirab la hawla wala quwwata illa billah halkan waxaan u joognaa waa maxay waa aqliga iyo garaadka inaynu dhisno gaar ahaan dumarka iyo gabdhaha yararka ee waxaa la soo fadhiyay halkaas tooska ee aan ixtiraamin nafteeda sharafteeda magaceeda waalidkeeda dariskeeda magaaladii dhan waxaan iyadoo ixtiraamay iska hadlaya haddana naftooda khatar gelinaya meelaha qaar waxaa laga yaabaa soomaaliya siyaasigii ciidanka lahaa lacagta lahaa iswardeen waxaa laga yaabaa inuu safka mamar qaarkood dilo dad waxaa jooga yacni fudud oo wax kasta khalad ka dhigay dad waxaa jira khaladka si adag oo qallafsan u saxayo dil ay keenayso soomaaliya waad garanaysaa waxaan marka hadda la arko dada khatar bay ammaankooda gelin kartaa bulshooyin ay joogaan naftooda hataa khatar bay geliyeen in la dilo oo dadkii waxyaalahaas caanku wax xumaan ku sameeyaan waa dhici kara waana khatar naftooda gelin karaa ciriiri maxaa waxaa ku qasbaya marka guriga walaashay joogtaa baatiga yarkaa iska qabtaa hooyad guriga joogtaa canjeela iska cunaysa maxaa ka maqan cidda kana kama gelin meelahaada iska taagtaaganta maxaa geliya dakanadan maanta iyo dhibaatadan iyo dembiga islaam madaxa u saaray oo ilaahay uga gelisa oo rasuulkii uga gelisa oo diinta uga gelisa oo mujtamaca uga gelisa oo muqdisho uga gelisa oo naftooda iyo ehelkooda iyo waalidkooda uga keliya soomaalidu internetka ama social media ama youtube-ka way fahmeen laakiin si kale u fahmeen saasaa lagu hormaraa waxaan sameeya waxaan iska ilaali aqlabka dadka youtube ku fashilmay youtube muu fashilin ayagaa isfashiliyay ima qaanuunkiisibaysa aqoon wa imaa bulshada ay ku dhex nool yihiin curfigoodaysan aqoon markii gabadhaa yariistaa tiri waxaasan sameeyaa anoo 14 jine walaba 2 sano wax ku dhawaan sameynayay iyo waxaan marka tan aan arkay cajiib waa gabdhahooda yaryariisa bulshadii ubaxeed waa baabe wakaasaa marka xumaan iyo fuxushi laga sarreegan mayo laa xawla walaa quwata ilaa billah nin inuu ka dambeeya laga yaaba fikradahaas qallocan qaar baaba kamera ka duwa meeshaa loo fadhiyaa marka waxay sidan waxaasaa youtube inuu ku kala kacayaa maya hayhat wax kale la imaada dadka kalena u diraya fariintaas ee youtube rajo kale rajo markaa youtube ka yeelato niyad kaa qabato waa inaa fikir haysaa oo waqti haysaa haddii kale iska joog walaalla ha isku lugoyn ilaahayna uga fogaan adiguna naftaada ha ku lugoyn waqtigana ha iskaga dhamay waa runtaa idiin sheegaya wallaa wax runtaa idiin sheegaya waayaa weydiin laa xawla walaa quwata ilaa billah aada baa umaadsantay allah idan xafido intaasaa rabay inaan tacaliiqiyo fariinna halkan walaalaha uga diro allah idan barakayo horay u socda jazaakum ullahu khayran dhammaantana alla ha na hanuuniyo xumaantana ha naga dhowro.